marka labaad odayaashii dhalinyaradii agoonyaankii wasgaarkii goobtan ka hadlay ee wacyigooda siyaasiga ah uu sidaa ku sarreeyey waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha fariimahaas dhegaysto ayagaa ku mahadcelinayaa intii meeshaan ka hadlay sidaba walaalayaal waxaad la socotiin in dadkii soomaaliyeed ay hadleen oo odayaashii ay hadleen oo ay shir qabteen oo dhalinyaradii ay hadleen oo haweenkii ay hadleen oo culimmadii ay hadleen oo musharaxiintii ay hadleen oo doorgoolayadii ay hadleen oo meeshii caalamku isla jirta ay hadashay oo urgooleedkii iyadaa ugu dambeeyey buu hadlay. Dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha la yeeshiyo, hana diidan. Midka diidan waa maxamed cabdullaahi farmaajo. Soomaali waxay jiraa waaxid iyo hooyaa waaran iyadoo ogtihii baaqi laga soo saaray iga iyadoo ogtihii beesha caalamka 15-kii diseembar warbuteedkii soo saaray iyadoo ogtihii inuu awal aan hadlayna madaxweynihii Puntland oo kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug kabacdina ay ka shaqeeyaan in la isugu yimaado waanwaan lagu xalinaya khilaafkii taagan ayuu madaxweynaha cawada uu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxa waaye qof aan u aamiyeelayo iyo cid aan dhegaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran, waxaa ka rabnaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan saas yeelaan. Wilad dhalinyaraa hotelka kusha sana soo saaray, waxaa saaxiibkii kusoo dhibay ku raacsanay yaa waaye madaxweyneyaasha goboleedyada in la yar doorashada qabtaan. Xuseen cabdullaahi Dabiya, maxamed Madoola waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. In doorashada walaalaha Soomaaliland la rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduuma wuxuu ku tashanayaa waa intaas nimbale waxaa bitlaan dubalaasha afku mari waa ka socona hadda Soomaalida waa 4.5 doorashadii bitlaan doorasho dalka laga wada qabto oo loo sameeya inay kargaroaan hadduu madaxweyne Farmaajo diido annagaa ku tartamayna Sheegay xasan andaafaan aitaaaae madaxweynaha wuxuu naleeyahay horta waxaa ogaatay madaxweyne Farmaajo soo u yimi dadkii ugu badnaayaa magaalada kadib kunta foolaa Soomaalida ku dhowa maalin kalena laba boqolaas iyo madaxweyne lasu kale in madaxweyne cali guuda waxaa ka hadlaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo sameeya inay kargaroaan hadduu madaxweyne Farmaajo diido annagaa ku tartamayna Sheegay xasan andaafaan aitaaaae madaxweynaha wuxuu naleeyahay horta waxaa ogaatay madaxweyne Farmaajo soo u yimi dadkii ugu badnaayaa magaalada kadib kunta foolaa Soomaalida ku dhowa maalin kalena laba boqolaas meel ku dhowa oo rotii rotis kontrool iyo qarici ee ku jirta goobta waa markii ugu horeysa oo dad siyaasiyiina guryahooda lagu weeraro waa ninkii sameeyey madaxweyneyaasha hor fadhiya inuu diyaarado rirri waa ninka ogtihii oo muwaadinkii qalbiday xadiiday waa ninka ogtihii oo la yidhi doorasho kasta aniga aan qabanayo waa inay dadku dhintaan
doorasho oo qabto dad ku dhiman inaad jiroosan yahays waa ninkaygii canshuurta ugu badan dadkaa ku kordhiyey muqdisho jooga oo laba canshuura laga qaada tii shabaabka iyo tiisi intaasoo dhan maxaa loogu soo gaaray muddadeed afar sano waa dhamaatay waa in sii kordhooga la iska yeeli maayo suurgalma tomar cad maaha waxaanka daadiyeena muxuu yidhi dictatorna ma rabno dagaal sokeyna ma rabno labada sadexdoodaan taaganaa anaga madaxweyne farmaajo intaas ka badan dunye loogu dulqaadan maayo waa inaan dhegihiina futiin hadduu yidhaahday dalkaa qurqulaaya ma burburaayo sababtan waa idii sheegaa iskoolada jaamacadaha telecommunication bankiyada biyaha korontada dowladda baa geli oo shacabka iskama leh dowladda tartankeeda ku jirno asagana madaxweynaha ka yahay afar meelay degan madaxtooyada garoonka diyaaradaha dekedda iyo baarlamaanka degan afartana ani soo mawaardiyeys horta waxaa arsin haqabayiin waana burbura hadayaan idin wax burburaaya male asagaa si tartiin isaga sii weynaa maanta wax kasta waxaana dadkaa iska leh madaxweyne farmaajo waxaa dhibayso dadka inay wax leeyihiin aa dhibayso inoo ka duliyo rabaa ana ka yeelayno idinka maxaa garabna banaanbaxa nabada inaa usoo baxdii oo odan cabsanyana diyaar ma tihi diyaar ma tihi annagaa horka celin ka dabaymayna maalintan inaana soo baxa waa inaa soo baxdii oo si mudan aa si dhaafino madaxweyne farmaajo kanaan eed guryahaynu hayeeday waa kuwaan musharixiintu harfadyaan qof tilaabu qaado male daandaasi uraba madaxweyne farmaajo saraakiisha guryaha u dhacuhaya hanee safka u dhacaa war ninkan dadkii aafii colaaduu ka aduuday madaxweyne farmaajo waxa rabaa idii sheega oo intaanan ugu dagaalsan yahay dagaalkii geedahna maxaa la wadaydi waaya war dagaalka galo adiga walaalaha isku haysteen madaxweynaha tee dhexdhexaadi kordel cabaas maxamed siyaad asiid aamin madaxweyne maxamed jubbaland cabdirasiin janan iyo kabiid oo guddoomiyaha gobolka galaa madaxweynaha walaalihiis waaye macalimo iyowiigina isugu jooga wiciisiisha kumane iyo asagana waa dhinac waa hal meelba isaysata waa nin maxaan dhexgeliye dibashiimisa ku dhexgeli karnaa dameernaan imxaanyaan u nahay inaan fartiis hayso aan heshiino laakiin waxaan ka soo horjeednaa ciidan xamar diyaar laba qaada oo jidka mari karin oo jidka maxaan u mari karin al-shabaabaa ku jiro galaa dagaal laga ridana jidkeena shabaabaa ku jira war halka aan jidka xorayno oo tolka madaxweynaha adoo isaga ku fashin laguma heshiisiiyo annagaa diyaar u ahe madaxweynaha waa la heshiisiinaynaa tolkiis waxay ishaayaan waa tolkiis ismahaayaan cid kale dadkalena ismahaayaan dadkalena in la siro waa soo dhaafeen waa laysyaqaanaa soomaali waa isgaranaysaa qof qof beenu sheegi karaa ma jiro waxaan rabnaa marka wax laabaya malehe u diyaar garooba inaan si nabada isaga dulqaadno hadduu ina farmaajo diido doorasho dhexda taalo in la qabto u diyaar garooba annagaana diyaar u ah waan in ku horgoodan kuu nahay waan in korkacaynaa si nabadaana kadib isku dhaafinaynaa sida wiilka dhalinyarada sheegay asagoo socdo yimid asagoo socdaan iska diraynaa intaana kalena si nabadaan ku joogaynaa